hoggaamiyaasha maamulada koonfur galbeed galmudug heer shabelle oo gaaray shalay galinkii dambe magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dalka Ethiopia isla markaana qayb ka ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia waxay kulamo kala duwan ku yeesheen dalkaasi Ethiopia waxay kulamo kala duwan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia kulanka oo ay qayb ka yihiin Sharif Xasan Sheekh Aadan Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa lala xiriirinayaa inay ka wada hadlayeen labadan dhinac doorashooyinka dalka wararka qaar ayaa sheegaya in madaxdan ay u yeereen mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia isla markaana ay ka wada ardhinsanayaan geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka la filayo in dhawaan dalka ay ka dhacdo wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan inuu qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ay u yeertay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia hoggaamiyaha maamulka Puntland Dr. Abdulle Cali Gass hayeeshe uu ka cudur daartay xiriir kala duwan oo la sameeyay mas'uuliyiintan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayay inoo suurtagalin walow la tilmaamayo isla markaana ay inoo xaqiijeen ilo ku dhow in kulamo isdaba joog ah ay la leeyihiin mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia.